deegaanka ximar waaqo oo qaybka deegaanada ku dhow magaalada Hooyo ee gobolka Mudug dadka ku nool waxay ka cabanayaan bacaad fara badan taas oo saameyn ku yeelatay in gaadiid badan ay galaan gudaha magaalada ximar waaqo ee gobolka Mudug qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaas oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ka muujinaya bacaad fara badan kuwaas oo gooyay isu socodka dadka gaadiidka qaybo badan oo ka mid ah deegaanka waxay dalbadeen in bacaadkan wax laga qabto isla markaasna hadda ay suurgal aysan hayn in gaadiidka wada waxyaabaha qoto duruga ah ay soo galaan gudaha deegaankaasi bacad waxaan hayaa aan u agtaal weynay oo guryihii laga guurayaa waan hayaa taasna in waxna la kala qabto waa u baahanahay wabillahi tawfiiq adaadu adag oo nu tabar weynay oo iska qaadi tagnay oo aan qaadi kari weynay oo aan awoodad xamili weynay ayaa aad fara noogu haya waxaan doonaynaa haday dawladda tahay haday hay'ad tahay waxaan doonaynaa ilaahay baa hadii laga qaadi kara laakiin xagga bini'aadanimada inay hadii halkan nala dadaalaan oo bacaadkaas naga caawiyaan intaas ayaan doonaynaa xoolihii baa maaragtay markaan daatay dadkii miyiga jooga biyo iyo baad iyo wax kasta way u baahan yihiin markaan xoolihii waxa ka sii gabaabsi ay joogaan waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka kuwa maxalliga dawladda dhexe dawlad goboleedka galmudug dhammaan waxaan codsanaynaa in dadka dhibaataysan oo xaaladooda aad u culus tahay lala soo gaaro wixii ay awoodaan xitaa waxaan codsanaynaa jaaliyadaha dadka u dhashay deegaankan inay dadkan ka soo gaaraan oo ka dhigan ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo raashinka maanta soo gaarsiiyay deegaankan si lamida dadka aalka ama dawladda ku jira ama jaaliyadaha in lala soo gaaro dadkan maaragtay deeq iyo wax allaale wixii loo awoodi karo intaas ayaan ku soo dhaweynayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug gaar ahaan sida gaarka u hoos yimaada magaalada Hooyo ee gobolka Mudug waxaa xilligan ka taagan dhibaato u geystay bacaad fara badan oo xillidan kala soo rogmada xasan axmed maxamed hirshabelle TV galmudug